runtii waxaan jeclaystay maanta inaan kelmad yar ka idhaahdo anigu xiganaya laba wasiir oo habeen dhaweyto ama habeen sare iska daba hadlay oon runtii rag aan aada saaxiibownahay ah aanu isku xumuxooha isku cusban ahayn hadaladoodii oo ka yar muuqatay waxoogaa dhiifihii ka muuqatay ama yacni abuuri kartay abuuri karaysayba yacni waxoogaa dareena ayaan jeclahay ba inaan kelmad ka idhaahdo. Horta marka hore arrinkan halbu ka soo bilaabmay su-aashu tahay, wuxuu ka soo bilaabmay wasiir koore oo runtii aada u duray guddoomiyaha xisbiga wadani oo ku sheegay inuu ku kacay khiyaamo qaran ilaa xadkaa u gaarsiiyey ayaan muddaa markaa hadalku inuu ka soo bilaabmay xoghayaha oo isaguna ka jawaabay oo yidhi dee guddoomiye wax kale muu sheegane waftigii meesha marayeen ree Norway ayuubuu titlekoodi sheegay. Runtii waxay ahayd de haddii muxuu ahaa guddoomiyuhu isagu yidhaahdo wadahadal iyo dib heshiisiin baynu gelaynaa ama waynu wadnaa in la dhaleeceeyo ama wax laga sheega doobabay ahaan lahay, laakiin wuxuu sheegay de xubin waftiya oo titlekeedu caynka yahay. Marka titlekeeda ha sheegin baa su-aashu u noqday. Taasaa mudabakaan laga xumaaday oo si titlekeedii oo runta ahaa loo sheegay ayaa mudabakaan hadalku u eeg yahay. Kuma koobnaa halkaas haddii uu ka jawaabay xoghayuhu oo uu sheegay uyidoo titlekaasi sidatay dee run ha laga sheego. Haddii markaa xoghayaha la beeninayo waxaa idilaynaa xoghayaadu ku dhaadu dhig cirbad gudaysaaye titlekeedu caynkan mu ahayn oo markaa dee si wanaagsan lawaa waxaa casuumay waa dowladda, waxaa u yidhay waa dowladda, dowladda isqaabileen waxbaa lays yidhi markaa laga hadlaabay ahayd. Calaa kulli xaal labada arrimoodba waxaad moodaa markaa inay wax aada moodo markaa dareen fara badan inay markaa abuureen. Haddii aan siyar dul taago wasiir koore Saleeman Cali Koore oo walaalkay ah oon saaxiib nahay, hadalkii dambe ee habeenkii ka jeedinayay xafladda runtii aada iyo aada iyo aada ayaad moodaysay markaa mid cala leh inuu markaa u muujiyey sheegay in uu ku gunno lagu tilmaamay inuu gunno ku joogo oo aanu markaa ku qanacsanayn Somaliland. Isla markaa arrinkii uu gudbiyey Sool Sanaag iyo Bro oo markaad muuse markaa dareen farxiin ah oo dhambaal ah oo dadka halkaa degan loo sheegayo in wadani wax ka sheegay xaasha lilaah wadani wax kama sheegin. Sool iyo Sanaag iyo Burcaba ragga xubnaha dega uu ka soo jeedo koore wanaag iyo kagacayl buu wadan u hayaa. Waxaana daliilu ah sidii hufnaanta lahayd ee uga shaqeeyeen siduu guddoomiyaha waxaa yacni muxuu ahaa golaha wakiilada ugu soo bixi lahaa khaliif isba wuxuu u dhashay de gobollada uu sheegayo ayuu u dhashay. Sidii markaa wadan uga shaqeeyey ee halkan u keenay baad arkaysaa kagacaylka iyo xiisaha ay u hayeen halkaa marnaba afkayguna ma gaadho adigayguna ma gaadho haddaanu nahay reer wadani in aan wax ka sheegno gobollada iyo dadka dega iyo kuwa kale ee galbeed degaba, waayo de xusbigu wuxuu baahan yahay kuwa galbeed degana wuu baahan yahay, kuwa bari degana wuu baahan yahay, marka midnaba inuu reer ahaan wax uga sheego wax xashan ilaah. Laakiin maxaa halkee arrinku sabtu ka qorantay koore oo wasiirka Saleeman Cali Koore oo arrinkaa aad damaqday ama ay aad iyo aad u damaqday de xoghayuhu wuxuu yidhi dad baa ku jooga gunno oo marka ay gunnada waayaan muxuu ahaa yacni yidhaahda kuma qanacsaniba. Taa jawaabteeda waxaan filayaa de malaha taa qudheedu been abuur malaha ma ahe de wasiirka isaga hore kelmaddan u yidhi oo afkiisa ayay ka soo muxuu ahaa baxday inuu marka hore u yidhi anu Soomaalinaadba de muxuu ahaa kumahorono waan qasanayn imikana kumana qanacsani waana ka soo horjeeda de YouTube-ka laga helaya. Taas markaa yaraas ayaan iyada waxaa ku dhaafayaa runtii Maxamed Kaahin saaxiibkay wasiirka oo aan daan sabqo ha sigaas tu taago waxa dhowr kelmadood ba ka soo qaadanaya waa mid ah Saleeman uu raali geliyay
xaal uu siiyey in aan isaga meel laga dhicin buu sheegay. isaga oo kaliya meel lagama dhicine reerku kasoo jeedo dhamma meel laga dhacay in Soomaalida meel laga dhacay buu sheegay. horaanu yidhi anagu reerkana ma gaadhigno, salaabaana meel kagama dhici mayno, Soomaalida meel kaga dhici mayno, laakiin wax jira oo xaqa umaan sheegnay. haddaba maxamed su'aalkay waxaan weydiinayaa oo su'aasha kaliya tahay, haddii uu xogay waxay ka yidhi bal kama soo qaad meel ka dhaca inay noqoto, walaal maxay samcata xogayaha guudna meel ka dhac u noqotay? tii taliyaha ciidanka markuu kala ahaa baran mushahar bay ku joogaano gunay qaadanayeena meel ka dhac u noqon weyday? waa su'aale. muxuu kana u reeroobay? kaasna u reeroobi waay. ummad dan oo ciidan dan oo far joogtay ayaa lagu sheegay maxay labaatan sannadood in mushahar bilaash la siinayay, oo maxay taas markaa meel ka dhac wasiir u noqon weyday? maxay taas ku noqotay? muxuu ahaa meel ka dhac u noqotay? waxa kale oo muxuu ahaa yani maxaa wasiirku yidhi dad aan habeenna irbadan u gelin oo kale ay ka soo qaaday. waxaas weydiiyey ma waxay ku kooban tahay ero hadalkaasi? muxuu kooban yahay khadar? muxuu ku kooban yahay reer kasoo jeeda? ma kooban yahay? yuu u socdaa hadalkaasi ama yuu daarayn? haddaa kala qadqaado reerka afa ma gaadho, mala mana jeeda maa reerka maxamed kahin maa reerka maxaa ku diri maayo mana odhanaya reerka ma gaadhay. laakiin haddaan soo qaato labada shaqsi ee guddoomiyaha xoghayaha, horta xoghayuhu maalintii aan dagaalka ku jiray maxamed oo inan yar baa buu ahaa, inan yar kuwii aanu qaxinaya ayaa buu ahaa isagu, taasi dadku waa tahaa. laakiin guddoomiyuhu fagaare la wada joogo ayuu ka caddeeyey oo uu muxuu ahaa sheegay in intii uu tari karayay uu taray SNM. waxuu inoo sheegay shirkii ama buugaagtii halkii maxaa lagu asixinayay muxuu ahaa lagu soo bandhigay in uu yidhi anugu marki markii laga sheekeynayay lixle iyo arrinkiis laga sheekeynayay anugu intaa ka qabta waxay ahayd waxay la soo hadlay ninka la yidhaahdo Raawi oo ii sheegay nin dhaawaca oo indhaha wax ka noqday oo u baahan dhakhtar la geeyo. waxaan ugu jawaabay buu yidhi miyaanad ogeyn inaan dowladda u shaqeeyo safar joogo, waan ogahay waan kuu soo diray buu. isagii iyo laba kale mujaahidba wuu kaxeeyey oo wuxuu geeyey raashiya, waa lagu soo daweeyey wixii loo qaban karay oo loo qabtay. su'aashu waxay tahay ninka lagu aaminayo qof dhaawac ahoo mujaahid ah oo dagaalamay halkay u taagan yahay, waxa lagu aaminay maxay? isaga oo dhaawac ah, isagoo kaliya maaha sicid, indhoolo kaliya maaha, laba mujaahid baa la socday. raggii ninkii lagu aaminay maalintaa ee lalay irbadan dun muu gelin, aynu ognahayna dad fara badan oo baasaabuura la tegey oo SNM ahaa oo usoo muxuu ahaa usoo jadiidiyey aynu wada ognahay, intaan isla ognahay goormuu waxtarkii noqday waxyeelo. ilaa waxaaba inoo sheegay mujaahidiinteenni innaga tegey ee meesha tegey inay muxuu ahaa dhaawacoodii iyo waxyeeladoodii uu ka soo geystay. taana waxaan leeyahay halka aad leedahay maalin irbadul muugelin xagga reeraha gaadhi mayne oo reeraha iscunsiin mayne, saacaddii reeraha la iscunsiinayo waynu soo dhaafnay 49kii bay ahayd, waxaa lagu galay beelaha qaarkood Soomaali weyn bay doonayaan maanta in filimkaa la ciyaarsiiyo oo la xoqo meesha ma taallo, dadka kalena inay u arkaan inay reer ahaan u difaacaan ma qurux badna? eba annaga xusbi ahaan wada hadlayne qolada burca ka hadlaysana waxaan leeyahay reer ahaan hadlina qolada maanta muxuu ahaa u tilmaamaysa cid kalena waxaan leeyahay reer ahaan ma arkiya inaan ka dhigin. waar markay doorasho timaado ee muxuu ahaa la doonayo in ummadda muxuu ahaa la kala helo oo arkayso daciifnimada reer kulmiyow arrinkiiyaynaan meel kala geyni cudurka maxaa la yihi muxuu ahaa fardaha gala hadii dameeraha laga gubo timi bogsanaya ma bogsanayo? waxaan leeyahay walaalahaday wasiirada arrinka halka gaadhsana xasaasiyad ma aha, guddoomiyahana meel ka dhaca bay ku hadii cid xaalasiina guddoomiyaha idin xaalasiiyo waa isagu teetalka muu sheegay ee Soomaali weyn manu sheegin waxna muu oran. waxyaala kale gifka waxaa ka mid ah in la yidhi xaflad keliyaho aydin meeya kamu soo qayb gelin, dama youtubeka dib u eegina youtubekadib u baara oo dib u raadiya oo taarikhaha dib u raaca. calaa kulli xaal waxaa kusoo gabagabeynaya hadalkayga, aan leeyahay maanta ma taallo meelo xanaf laga abuuraa, waxay noo taalla fagaaro bannaan inaan iskuul isku yimaado
waxay noo yaalaa inaan ummadda meel wada jahayno, waxay noo yaalaa ummadda inaynu hadal caafimaad qaba ku wada nahno, laakiin in cudur la abuuro ma qurux badnaa? In cudur la abuuraa ma qurux badnaa? In guddoomaha laga dhacana ma aha, in muxuu ahaa yani cid kale meel laga dhacana ma qurux badnaa? Haddii cid la raali gelinayo ama maxaa laga bixinayana? Dow dadkii caynkaas hadala hore u yidhi ayay ahayd maxay inta wax laga yidhaahdo oo waxaa laga bixiyo dee taliyihii dhammaa ciidanka ahaa in ay xataa deera deera hididay lagama soo qaadin, in wax la yeedho dadkaa lagama soo qaadin, in wax loo geysta lagama soo qaadin. Hase yeeshee maxay laga soo qaaday maxay hadalkii hayaha fareen weyn baa la geliyey. Arkayaasaa loo dhiga maleyan, yaan la qaabayn, yaan la quraacayn, yaan la galoolayn, yaa jihooyin kale oo aan hadal ku taagnayn aan la gaarsiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa maanta meel aan isku xoqno Soomaaliya, Soomaali weyn Soomaaliya mashma taagnay, waxay noo yaala waa maxay? Waa fagaarahaas, fagaaraha aan isku nimaado. Arrinkana arrin adag yaan laga dhigin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.